تاني وا شيكادا فرياد عبد الرساق ورسمي وا غبر داير او ارتيست لا فرشحه مايستا waxay ku nooshahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhulka Soomaalida waxa dhif iyo naadir ku ah in laga helo gabadh sawir gaamcadka ama artist la hibo u leh aqoobaha ku gadaaman marna iska may hortaagin fariyad xirfadeeda iyo laburnimadeeda muddooyinka u dambeeyay waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ka cabanayaan shaqalaan ay sabab u tahay qabyaalada iyo ninjicleysigu kuwaas oo qaarkood naftooda ku biimeeya safarka aan ku talagalka lahayn ee loo marayo badaha mararka qaarna safar dheer iyo magaafi aad miciin bidiso adoo adeegsanaya socdaalka sharci darrada ee tahriibka balse fariyad way ka duwan tahay kuwaas maadaama oo ay la timi xirfad haweenka dhif iyo naadir ku ah oo ay ku shaqaysan karto kuna dabari karto nolosha qoyskeeda waxay tusaale nool iyo dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda dalalka kale uga daldoorsada kuwaas oo aan aaminsanayn ama aan ku fikiraynin inay dalkooda inay ka shaqaystaan oo la yimaadaan xirfadaha kala duwan gaar ahaana farsamada gacanta haddaba fariyad waxaan weydiinay waxa ku dhaliyay fikraddan isbeddelka tiknoolajiyadu saameyn ma ku yeeshay xirfadeeda iyo waqtigii ay farsamadani ikhtiraaqday magacayga Fariyad Cabdirasaaq Warsame waxaan ahay farshaxan artist leh joogta magaalada Burco sawiradan aad arkaysaana sawire ha uu ku yeeshay social media oo kale iminka sawirkan ku baahiyay dad iyo fara badan baa arkaya marka way iibsanayaan waxa weeye way taageerayaan way support gareynayaan marka social media waa meesha kaliya aan ogahay inay farshaxankaygu saameyn weyn ku yeeshay xirfadan waxaan oran karaa waxa ahayd hibo Ilaahay i siiyay ama aanu baa iska jeclaa ilaa yaraantaydii inaan wax sawiro markii aan weynaadayna waxa weeye waan ku sii dadaalay inaan wax sawiro way jiraan dad iyaga qaar way ku dhici kartaa caqabada noocadaasa laakiin aniga familkaygu garab aad u weyn bay siiyeen way igu taageereen mar walbana waxay igu dhahdaan hore u soco wax walba oo ku baxayana iyaga unbaa maxay ahayd shalay ka dambeeya laakiin bulshada qaar waxay ka oran kartaa sawiradan ama waxyaalahani waa wax aan loo baahnayn ama wax weeye waa xaaraan ama waxaanad sawiraysid waxba kama jiraan ra bulshada way dhici kartaa inay kaaga imaadaan caqabad laakiin aniga shaqsiyan faamilkayga caqabad ayga kama iman fariyad muxuu yahay qorshaheeda uga meel yaalla inay ku faraadeegto xirfadda sawir gacmeedka waxay iga meel yaallaa ugu horeyn horta inaan furo meel madxaf oo kale ah magaaladeedii Burco ka furo kaasaan ugu talagalay inaan sawirada sawir fara badan aan leeyahay dadku ku daawadaan dhaqankeenii wax kasta oo aan ka sawiri karayo bulshadeena iyo deegaankeena aan ku soo bandhigo dadka meelaha inooga yimaadaana ay maxay hetele ku soo booqan karayaan sidoo kale waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan dad yoga jecel xirfadan artistka inaan u furo meel lagu barto dadkana aysa ku bartaan dhalinyarada ugu dambeyn waxay fariyad farin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigeeda waxaan uga diri lahaa dalkiina waa meesha keliya aad qofku noqon kartid dal sheegay haddii aad tagtid u malayn maayo inaad wax ka faa'iidaysid waayo qoxanti unbad noqonaysaa laakiin dalkaaga iyo ummaddaadu waa meesha keliya ku soo saari karaya xataa haddii iyagu caqabad kugu noqdaan adigu caqabad ha isku noqonin oo dadka hadhigaysanin fariimaha ay ku leeyihiin waxaan iska daa marka qof kasta oo hambiyo riyale waxaan leeyahay oo dhalinyaro ah hore u soco gabadhan da'da yar waxay ku dhiirtay sawir gacmeed xilli ay gaabaabsi yihiin dadkii hibada u lahaa fara ku haynta shaqadan ay adeegsigeedu waqtigan adag tahay sidoo kale fariyad waxa ay sheegtay in ay leedahay dad ku xidhan oo ay ugu adeegto hibadan iyo halabuurnimada ay la timi ee sawir gamceedka axmed siciid rasi wararka laanta afka soomaaliga CBTV hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أو كاه قبطر على ذيغنا نمانية سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا
iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.